ka ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga oo xalay ka dhacay degmada galhareeri ee gobolka galgaduud howlgalka ayaa la tilmaamay in lala eegtay oo lagu burburiyey gooba ay kamid tahay idaacadii kooxda al-shabaab guri ay ku shirayeen horjoogayaal kamida kooxda iyo geerish oo ay ku sameyn jireen gaadiidka qaraxyada fuliya howlgalka ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan labaatan iyo shan xubnood oo ka tirsan al-shabaab kuwaasuu isugu jiro horoogaawariyaal maleeshiyaad iyo farsame yaqaano xalay saqdii dhexe ayaa dhowr gantaal lagu burburiyay xarumihii ay dadka ka gumaadi jireen waxaana dhulka lala simay qalabkii warbaahineed ee kooxda argagixisada ah waxaana lagu dilay wariyaal iyo horjoogayaal farabadan waxaayna gal hareeri xalay ay noqotay goob argagixisada lagu baabiiyey ayaa lagu yiri war kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka warka kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka ayaa lagu sheegay in warbaahinta saacadaha soo socda lala wadaagi doono magacyada horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka xalay lagu dilay duqeynta lala eegtay ee kooxda ee ka dhacday galhareeri anfac aadan